kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo joogtaan kusoo dhawaada halkan waxaan idin kula wadaagi doonaa qodobadii u dambeeyay ee ka imaanaya gudaha dalka Soomaaliya magaalada Baydhabo waxaa lagu soo bandhigay raggii ka dambeeyay weerarkii lagu qaaday hotel ee deganaayeen siyaasiyiin kuwaasi oo soo bandhigtay hay-adda NISA ee Koonfur Galbeed isla markaana sheegay amaba shaaciyay siro aad u xoogan iyo weliba dhibaato ku soo wajahnay magaalada Baydhabo halka ay marayaan dagaalada iyada oo maalmihii u dambeeyay la ogaa in dagaalo xoogan ay socdeen isla markaasna la soo bandhigay maxaabiis aad u fara badan sidoo kale Ilhaan Cumar ayaa waxa ay ku waajahan tahay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland fanaanka Cabdinaasir Macalin Caydiid ayaa waxa uu ku geeriyooday dalka Itoobiya waxaan halkan idin ku soo gudbin doonaa doorkiisii fanka sidoo kale shirka amniga qaranka ayaa waxa uu ka furmayaa magaalada Muqdisho kaasi oo looga arrinsanayo amniga dalka iyo weliba hadda meesha wax marayo muqaalada shirgare asxaabtiin la wadaaga haddii aan ku bilowno magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed waxaa maalmo ka hor ka dhacay shaqaaqo taasi oo sababtay in gurigii amaba hoteelkii ay deganayeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta in uu soo gaaray burbur xoogan inkasta oo wax dhimasho ah halkaasi aysan ka dhicin hadaba qaar ka mid ah ragga halkaasi ka dagaalayay ayaa waxa ay sheegeen markii gacanta lagu soo dhigay isla markaana hay-adda NISA ee Koonfur Galbeed ay soo qabqabatay in ay ahaayeen rag la soo kireysay isla markaana lacag la soo siiyay si amniga magaalada Baydhabo ay khalkhal u galiyaan raggan ayaa waxa ay ka dhawaajiyeen in ragga soo shirqoolay isla markaana amray inay dagaalka ay bilaabaan ay ahaayeen Shariif Xasan Fargeeti iyo weliba rag kale oo siyaasiyiin Koonfur Galbeed ka soo jeeda kuwaasi oo ka soo horjeedo muddo kororsiga uu sameystay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicaziis Xasan Lafta Gareen kaasi oo igu ekee taariikh 19 bisha hadda ku jirno isla markaana muddo sanada hadda ay u dhiman tahay sidoo kale waxa ay nimankani ay carabaabeen in ay lacag ku qaateen in amniga magaalada Baydhabo iyo weliba guud ahaan Koonfur Galbeed inay khalkhal geliyaan isla markaana ay ku dhawaaqeen wax lagu magacaabo badbaadada Koonfur Galbeed balse arrintaasi ay socon weyday kadib markii ay soo afjarin hay-adda NISA taasi oo isagana uu xilka uu ku waayay wasiirkii isku dhawaayeen Lafta Gareen waa Ilyas amaba wasiirka sida weyn u soo caanbaxay aaladda TikTok-ga dagaalada ka soconaya guud ahaan dalka Soomaaliya ee lagu jiro ururka Al-Shabaab ayaa maalmihii u dambeeyay waxa ay galeen marxalada kala duwan waxaan la soconay in magaalada Buusamareeb lagu soo bandhigay maalin dhaweyd rag sheegay in ay iyagu ay aadeen dhanka Al-Shabaab gaar ahaan xar dheere halkaasi oo heshiis ay kula soo galeen dadka marka laga hadlayo beesha reer Xaaji Saleeban ayay matalayeen waxa ay sheegeenna in ay maxaabiis gaarayso ilaa iyo 60 qof in ay soo daayeen inkasta oo meel aan la soo bandhigin raggaasi meel lagu soo daayeyna aanan lahayn balse iyaga ay sheegeen in raggaasi loo sii daayey marka laga reebo 3 qof balse odayaashan waxaa la sheegay inay wada shaqeyn dhow ayna lahaayeen ururka Al-Shabaab isla markaana hadda xabsiga loo taxaabay la doonayana in baaritaan dheeri ah lagu sameeyo Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Kongareska dalka Mareykanka oo maalmihii u dambeeyay ba safar ku mareysay guud ahaan dalka Soomaaliya iyada oo si weyn loogu soo dhaweeyay caasimadda maamulka Puntland ee Garoowe isla markaana markii dambana casho sharaf lagu sameeyay caasimadaasi uuna soo dhaweeyay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Hiddeni iyo guriisa wasiirada iyo baarlamaanka iyo guud ahaan shacabka Puntland kadibna waxa ay u soo ambaxday ama baxday dhankaas iyo weliba Koonfur gaar ahaan magaalada Muqdisho halkaasi oo ay ka heshay casuumaad dhanka madaxda ugu sarreeya madaxweynaha Soomaaliya iyo wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre halkaasi oo habeenimada xalay u dambeysay uu Xamse Cabdi Barre wasaaraha dalka Soomaaliya uu casho sharaf ugu sameeyay xarunta madaxtooyada isla markaana halkaasi ay hadallo badan ay ka jeedisay iyada oo taageero u fidisay dowladda hadda uu hoggaaminayo Xamse Cabdi Barre iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud in ay wax badan la qaban doonto isla markaana ay tahay gabadha kaliya ee dalka Mareykanka dadka ugu sarreeya amaba ka mid ah dadka mataqana sida weyn ugu dhow madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Joe Biden maadaama isku xisbi ay ka soo jeedaan Ilhaan Cumar ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in ay qayb kala duwan oo dalka inay mari doonto iyadoo la kaftamaysayna waxa ay tiri waxa sidoo kale casuumaad ii fidiyay
adeerkay iga weyn isla markaana aan soo wada shaqaynay waxayna ula jeeday axmed axmed islaam axmed madobe waa hogaamiyaha jubbaland ayaa waxa ay tiri waxaan doonayaa inaan kismaayo aan tago balse kismaayo aniga waxay u dambeysay anigoo 8 sano jir ah xilligaasna waxaan ahay dad qaxayo ee maanan arag bilicda iyo magaalada kismaayo sida ay tahay balse hadda waxaan rajaynayaa in dhismihii iyo weliba wax badan iyo dadkii inay isbedeleen isla markaana waxaan tegayaa maalmaha soo socda magaalada kismaayo halkaasi oon casuumaad aan ka helay madaxweynaha jubbaland oo hadda laftiisa ku sugan magaalada muqdisho qodobkan ugu dambeeya ee cabdinaasir macalin cadiid ee geeridiisa uu inoo dambeyn doona aan ku hormarino shirka golaha amniga qaranka soomaaliya ayaa waxaa la filayaa in uu ka furmo magaalada muqdisho kaasi oo looga arrinsan doono amniga qaranka iyo weliba meesha hadda wax marayo iyadoo oo maalmihii u dambeeyayba dagaalo xoogan lagula jiray ururka al-shabaab halkaasi waxaa iskugu tagay madaxda maamul goboleedyada oo kala fikir duwan kuwaasi oo hadda siyaasadda ay u kala qaaday qaybo kala duwan waxaana ka mid a madaxweynaha koonfur galbeed cabdicaziz xasan lafta gareen oo halkaasi lagu soo dhaweeyay haddana ku sugan magaalada muqdisho iyadoo lala socdo in dhowr maalin ka hor ay shaqaaqo ka dhacday magaalada baydhabo taasi oo reer baydhabo dadka kasoo horjeedo ay ku eedeen xasan sheekh maxamuud in waxyaaba isaga uu ka cabanayay in maanta uu raalli u ka yahay in dadka weerar lagu qaado balse shirkan ayaa aada loogu kala aragti duwan yahay markii loo fiiriyo qaabka siyaasiyiinta halkaas kugu tagayo ay u waajahayaan la dagaalanka ururka al-shabaab qodobkeena ugu dambeeyo ayaa waxa uu noqon doonaa geerida naxdinta leh ee ku timid fanaanka weyn mulxamiistaha isla markaana ah ninka kabanka aada u garaac jiray heese badanna qaaday isla markaana ahaa abwaan ama halcurye waa cabdinaasir macalin cadiid ayaa waxa uu ku geeriyooday dalka etoobiya isagoo maalmihii u dambeeyeyba halkaasi ku sugnaa isbitaal ku yaalo cabdinaasir macalin cadiid ayaa waxa aan ku xusuusanaa in uu kasoo muuqday shaashada horyaal tv isaga oo sheegay inuu ku dayacan yahay magaalada hargeysa isla markaana uusan haysan wax daryeel caafimaad ah balse walaalkii isaga la dhashay ayaa arrintaasi ka hor imaaday iyo weliba qaar ka mid a fanaaniinta somaliland iyaga oo sheegay in cabdinaasir lacag aada u fara badan oo ilaa iyo $30,000 gaarayso in loo uruuriyo isla markaana dalka dibaddiisa loo wado gaar ahaan magaalada qaahira ee dalka masar halkaana uu caafimaad uu ku mari doono balse arrintii ayaa waxaa iska noqotay dhaan dabangaalle oo aan waxbaba ka suurta gelin balse waxaa loo qaaday oo keliya dalka etoobiya halkaasi oo lagu ilaaway isbitaal ku yaalo dayac iyo darxumo ayuu halkaasna markii dambe ugu geeriyooday ilaahay u naxariiso cabdinaasir macalin cadiid waxaana ka tacsiinaynaa geeridaasi naxdinta leh ee ku timid dhowaanna waxaa la rajaynayaa in laga soo dejiyo magaalada hargeysa halkaasna lagu sameeyo aas qaran maadaama uu dunida uu ku waayey wax ku daryeelo daawadayaal intaasaan ku saafmira barnaamijkan kooban ku durmaraynay guud ahaan dalka soomaaliya iyo weliba xaaladiisa kala duwan muuqaalka shargare asxaabtiinana la wadaaga waad mahadsantihiin.